عاد عيد جروب دركا اي دلكا كينا وحرقه دمهستران قروحنا لودا ابي وناكسن ديجيتال كو سو دوادا قودبدا وررك اذاعه كلمي عاو كود اوغو واوين انجينير رئيس ugu jira Soomaali iyo ajaanib oo maanta dhimashay dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay duulaadka magaalada Muqdisho ciisad ka dhalatay dil salka ku haya aanoyin qabiil oo ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya odiyaal dhaqan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo baa ka soo saaray colaadaha ka taagan gobolada Galgaduud Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu gaaminayo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib kulamo ay ku soo yeesheen magaalada Garowe ee Puntland taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo haweenka Soomaaliyeed ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee Muqdisho xulka kubadda cagta ee dalka Qatar oo maanta garaacay xulka kubadda cagta ee Imaaraadka Carabta iyo ciidamo xoog leh oo lagu daadiyay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Cameroon kadib markii la xiray hoggaamiyihii mucaaradka ee waddankaasi. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaado Hormuud saaxiibkaana u qaad. Kulo wanaagsan waa habeen salaasa 4 ay soo galayso 29ka bisha koowaad ee January sanadka 2019 warkaasi oo dhan ah waxa la diyaaray wariyeyna Maxamed Cali waa maasantahay Xuseen Cabdulla Maxamed habeen wanaagsan dhageysiyaal ku soo dhawaada warkaasi oo fidsan faahfaahin dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho midka koowaad ayaa ka dhacay agagaarka wasaaradda badroolka kaalin shidaal ku yaala midka kalena waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan jaamacadda Shabeelle ee Tareedisho warkan waxa warbixintan inooga diyaariyay Liibaan Nur Xasan Barakooyin 17kii doornimo ee maanta ayaa gaaray qaraxa lagu xiray waxa uu ku qarxay gudaha kaalin shidaal oo ku dhagan wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya kuna dhow ee Shabeelle ee Muqdisho qaraxaasi waxa ka dhashay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaan la xaqiijiyay dhimashada laba qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney sheekh ku iibineysay halka uu qaraxu ka dhacay dhaawaca ayaa la sheegay inuu ka badan yahay lix qof oo dhamaantood bashaab ah qaraxa ka dib dab xoogan ayaa ka kacay kaalinka shidaal ee uu yaalay gaariga qarxay mid ka mid ah shaqaalaha gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa goobta kula hadlay warbaahinta kulmiya waxayna sharaxaysaa xilligaasi waxa ay aragtay waxaan ka mid ahay waaxda gurmad degdega ah oo soo gurmatay qarxii maanta ka dhacay meeshan waxaan aniga aan ku soo gaaray oo aan qaaday xeed shan qof oo dhaawac dab iyo baawur gubanayso dabkii baawurtina waan daminay dhaawacina waxaan ku guuleysan inaan ka soo bixno meelihii ay ku jireen afartan gaari ayaa ku gubatay shan qof oo kalena way ku dhaawacmeen sidoo kale maxamed abdullahi tuulax gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir ayaa warbaahinta uga warbixiyay qasaaraha ka dhashay qaraxa maanta muqdisho ka dhacay waxa abaar 17kii barqanimo halkan aan joogno ka dhacay qaraxaas oo sida la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii la soo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari ma aragtay goob kale u socday laakiin xarunta hadda halkan patrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyay ama ma aragtay looga gambanayay laamaha amniga qasaaruhu ma badna waxa ku dhaawacmay ku dhawaad shan qof oo dadkii ka ag dhawaa goobta patrol stationka ahaa iyo dhimasho hadda waxaan haynaa laba qof inta la og yahay gaarigaana sida ka muuqato wuxuu ahaa gaari backing ku jiray oo halkan patrol stationka lagu xareeyay bacdama aad ogtihiin areadan iyo goobaha meeshan wadooyinka soo galo dhan ay checkpointiye ay ciidanku joogan ay yihiin maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin shabaab ka tirsan dhanka kale qarax kale ayaa maanta duurnimadii waxa uu ka dhacay agagaarka kulajka Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxaana lala beegsaday injineer isugu jira Soomaaliya ajaanib kuwaas oo ku socdaalaya wadada xariirisa Muqdisho ee Afgooye inta la xaqiijiyay afar ruux ayaa qaraxaasi ku dhaawacantay laba ruux oo ka mid ah ayaa la sheegay inay ahaayeen injineer u dhashay dalka Shiinaha labada ruux oo kale ayaa la sheegay inay kala ahaayeen injineer Soomaali ah iyo askari ilaalo ahaa afarta ruux ee qaraxaasi ku dhaawacantay ayaa dhamaantoodba la sheegay inay ahaayeen shaqaalaha mid ka mid ah shirkadaha koronto ee ka howlgala Muqdisho waxaana dhaawacyadaasi la soo gaarsiiyay isbitaalada magaalada Muqdisho waa u mahadsan yahay wariyahayaga Liibaan Nuur Xasan qaraxa labaad ee ajaanibta injineerada ay ku dhaawacmeen waxa uu ka dhacay agagaarka jaamacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho
xiisad ka dhalatay dil salka ku haya ana qabiil ayaa waxa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo lagu magacaabo Galyaale Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan ino soo diray deegaanka Galyaale oo hoostaga degmada Gudin Labeey gobolka Galgaduud ayaa waxa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhaxeysa beelo walaalo ah oo halkaas ugu dadaga xiisada ayaa bilaabatay kadib markii duuleedka deegaanka dil loogu geystay in ka mid ah beelaha colaadooda hadda ay ka taagan tahay deegaanka sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha deegaanka Galyaale Maxamuud Cabdi Warsame waxa uu sheegay gudoomiyaha in saakan in ka soo jeeday mid ka mid ah beelaha hadda xiisadooda ay ka taagan tahay Galyeel sababa la xariira aanoyin qabiil loogu dilay duuleedka deegaanka Galyeel ee gobolkani Galgaduud Galyeel meel 5 km dhinaca koofre wax kasta aan in saddex isaa ku dhintay in iska miskiin u ahaado arigiisa la joog hal nin oo kale aan la ku sababay dilay waa uu yimid geer buu weydiistay maarag markuu yiri oo naxdabuu ku bilaabay dhanka kale gudoomiyaha ayaa sheegay in hadda xiisad colaadeed ay ka taagan tahay deegaanka oo isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka labada beelood lagana cabsii qabo in dagaal labada dhinac uu dhaxmaro cabsida ka jirta cabsi dadku waa baqayaan oo dowladdu kuma dhex jirto waa dad shacaba maleeshiyaadna dariiqyo hubka haysto oo loo keliya inay jooga maxaa dhici doona maxaa soo yeeri doona qof walba ku fakaraya walaal lama dhihi karo waa degantahay hadda wax colaad oo dilaan oo hadda baxayana ma aragno laakiin qof kastaa uu baqayaa oo isleeyahay maxaa dhici doona dadku dad guriso walaalaha wada degan bay ahaayeen marka laga soo togo hadalka gudoomiyaha deegaanka warar hoose oo ay helaysa KNN ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadku uu ka soo jeedo in ka saaka lagu dilay duuleedka deegaanka Galyeel ay ku dhawaad 6 gawaari oo nooca dagaalka ay ciidamada la yimaadeen duuleedka deegaanka Galyeel lagana cabsii qabo in dagaal labada dhinac uu halkaas ku dhaxmaro Shaafici Shariif Maxamuud KNN Cadaado madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo muddooyinkii ama maalmihii dambe ku sugnaa magaalada garoowe ee puntland ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kadib 26-kii bishan oo magaalada garoowe u tagay caleemisaarka madaxweyne saciid abdullahi dani madaxweynaha puntland madaxweyne farmaajo ayaa intuu halkaas ku sugnaa wuxuu kulamo la qaatay madaxda maamul goboleedyada oo qayb ka ahaa caleemisaarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaana madaxweynaha maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho odayaal ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaq ka soo saareen colaadda ka taagan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho nabadoono odayaal iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada oo dagaal beeleedka uu ka taagan yahay ee duuleedka degmada Maxaase gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen sidii loo joojin lahaa colaadaasi kulankan ay isku yimaadeen odayaasha labada dhinac isla markaana lagu heshiisinayay labada beelood ee ku dagaalamaya duuleedka degmada Maxaase gobolka Hiiraan ayaa waxa dhamaantood loogu baaqay in ay joojiyaan dagaal beeleedka ka taagan deegaanka Cilxeere ee kala qaybiya xadka Galgaduud iyo Hiiraan oo maalmihii dambe ay ka taagneen dagaal beeleed u dhaxeeya dadka deegaanka qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanada oo dagaal beeleedka ka taagan yahay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay baaq u direen dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Cilxeere ee kala qaybiya xadka Galgaduud iyo Hiiraan waxaan baaq u jeedinaynaa dagaaladaas ka socda Hiiraan iyo Galgaduud inta u dhaxeysa xuduudda ah ay wada degan labadaas beelood in dagaaladaasi la joojiyo in nabadda hadda shalay ay soo abaabuleen ay isla qaateen ay isla fahmeen labadaas beelood ayaan xoojinaynaa waa taageeraynaa waa ku garabsiinaynaa Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa taas inay noqoto tul lagu guuleysta oo haddu Alla ku roon yahay wax ku oola oo waxtara oo nabad waarta meesha ka soo baxday Ilaahay baan ugu baryaynaa waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano farsamo walba iyo falsafad walba iyo dhan walba iyo haddu Alla ku roon yahay colaada sayidaha sidii loo joojin lahaa waxay isugu yimid dhibaato ka dhacday oo shacabkooda ka dhacday deegaanka Galgaduud iyo Hiiraan u dhaxeeya maxaas dusheeda Cilxeere meesha la yiraa kuna naxayna waxaan ka codsanaynaa labada dhinac oo dhibka isku haya oo dagaashu dagaalku u dhaxeeyo oo dareerta u dhaxeyso in ay xabada joojiyaan si shuruud la'aan xabada loo joojiyo in dhiigga muslimka la daadin la joojiyo in labada dhinac ay wada hadal isugu yimaadaan gobolada Hiiraan Shabeellaha dhexe iyo Galgaduud waxaa bilooyinkii dambe ka taagnaa dagaal beeleed u dhaxeeya dadka deegaanka kuwaasi oo intooda badan la sheegay inay isku haystaan aanoyin qabiil iyo dhul daaqsimeed iyadoona dagaaladaasi ay ku dhinteen dad fara badan kuwo kalena ay ku dhaawacmeen
waa maasantahay farxaan maxamed xuseen weli waxaan dhageystayaal ku gudu jirnaa wararkii la xiriiray dagaal beeleedyada odayaal ku shiray magaalada muqdisho sidoo kale waxa ay baaq ka soo saareen colaadda ka taagan gobolka shabeelaha dhexe deegaan ka tirsan axmed maxamed ibraahim ayaa warkani soo koobaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka shabeelaha dhexe ayaa sheegay inay doonayaan in la joojiyo colaadda ka taagan qayb ka mid ah gobolka shabeelaha dhexe islamarkaana la qaato nabadda iyo xasilooniyadda odayaasha ayaa tilmaamay in dagaalka uusan faa'iido lahayn maadaama dad badan ay ku dhammaadeen taa beddelkeedana aynan jirin cid ku baxday deminta colaaddaasi odayaasha qaar oo la hadla warbaahinta ayaa carabaabay dhibaatada hiiraan iyo shabeelada iyo gobolada dhexe ka socota oo abgaal dhexdiisa ka socota ama haddii alla fuurooya hiiraan iyo abgaal ka socota waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed waxaan leenahay dhibaatada ha laga joojiyo dadka danyarta ah reebaadiyaha ah hoolaleyda ah dagaal u baahnay baahiyo jirto cudur uu jiro randa ay jirto meel kastaba daryaal uga baahan in dagaal lagu furo beriga ay qaxaanay kala faniinaan raalli kabanii colki aan soo marnay oo waxaan ogay lagu soo maray oo bildaan laysa taagbarakacshay oo banaanada loo baxay isagoo hadda qoyan in waaga si rabo waa la yaab adigu waaya waxaan ugu baaqaynaa madaxda hirshabeelle anugu ma maqlo idoo ka warramaysa colaadahaas mama maqla haddaan maqlana wax weyn u ahay iyadoo tegaysa ma arag iyadoo fiiraysa ma arag marka hadde waxaa laga rabaa inay dadka odayaasha u yeesho aa laga rabaa dagaalada qabiilada nabadoonnada beelaha joogaanaa demi kara cid kale ma demi karto iyaga in lala fadhiiso hal lagu demi kara maxaa yeele dagaalu ka barto markaan aragnay dhibaatooyin badan markaan aragnay beela isdila iyo abgaal kamida oo sidii galbeedka cadaleh oo ciduna kuga hayla ciduna dadkeeda kale dhacsay iyo waxyaabo badan oo kale markaan arag waxaan dhan moodlay golaha dhaqanka iyo midayntu inay gogol dhigaan iyo kulsin saaraan abgaal lamyeero dagaal beeleedyada ka socda gobolka shabeelaha dhexe ayaa ragaadiyey shacabka soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee halkaasi ku dhaqan kuwa oo waxyeelo badan ay ka soo gaarto dagaaladaasi haweenka soomaaliyeed waxaa si gaar ah looga dalbaday la shaqaynta ciidamada booliiska soomaaliya kadib kulan magaalada muqdisho ay ku qabatay hay-adda s w d z kulankaas waxaa ka qayb galay warbixinta inooga diyaariyey yuunis duraan cali siminaar muddo laba maalin ah socon doona oo ay soo qabanqaabisay hay-adda s w d c ayaa maanta waxaa loo qabtay haweenka ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliya kuwa oo tiraahan gaaraya 50 dumar ah siminaarka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayey sida ugu habboon ay loo xoonji karo xidhiga ka dhexeeya booliiska iyo bulshada soomaaliyeed sida kor loogu qaadi karo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo qaabka ugu fudud ee loo gudbin karo kiisaska ciidanka booliiska gacanta usoo galo intuu socday siminaarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaanada dumarka ah ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya tiriyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska soomaaliyeed jenaraal sikiya mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda s w d c iyo marti sharaf kale oo badan maame sahra oo ka mid ah xubnaha sarsare ee hay-adda s w d c oo ka hadashay goobta ayaa waxa ay sheegtay in gabdhaha booliiska ah looga baahan yahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xidhiirka ka dhexeeya booliiska iyo shacabka taa oo ah mid hadda hooseeya booliiska midda la raacid hadda bulshada inuu ogaada laakiin hadda waa kala xayaratiin in idinka bulshada aad saaxiib noqotiin idinka bulshada aad iska warqabtiin gabar kasta degaankee degmadeed markay kasoo degay xataa meel kale day ka shaqayso waxaa raa inuu ogaato warxala maxaa dhacay sida wax u dhaceen tii kale ay wacdo marka waxaasoo dhan aan rabnaa laakiin in marka hore aas-aaskiina uu dhismo oo habkii aad u qaadi laheedeen madacooyinka habkii aad u magacisayn laheedeen sidaa gabdhaha ula maqaashan laheedeen iyo habraha islaamaha ama nin waayeel ah oo u baahan maanta in la kaalmeeyo derbi iska fadhiyo todoba sac la leeyahay kii dembi kaa gala haddaan qaadaynaa maxkamadda xiran waa soo noqonna haddana dhibaatooyin badan aan jiro dhibaatooyin sarnaalmadaan bari inaan istaabsiino marka waxaan rabna waxay tahay ma ahan in xafiisyada kaliya aad joogtiinoo sekretaria iyo magaciisa aad noqotiin waxaan rabnaa in hogaamada ay zakay madaxda u tahay qaybteed ka qaadan kartiin maxaad ka qaban kartiin isbeddel maxaa la imaan kartiin
تلي كحجين كلباد عيدن كبوليس كصومارية جنرال سكية أيه وحي شيكتي إن عيدن بدن دوان لجوري جدا أنا مامك قبل كبنادر عيدن كان يبذيهن بقول كيف طبعا دمر قبل هني متعلمين تاع قرير كل كرسناي واجبات كقرن كر محاكرة ذا جذناي كل يوم حلودي بترموس على ده تلي عيدن كام تلي هوجان كام تلي فلان شاهو كان حدا وحصلنا ولا جم تلس كوكو قبلناي وحان صوص عضو عيدن تربضن وهذا محاكرة ذا أولوس لغوصو وريجين دونا قول كبنادير نسيبوناك بقول كي طوان وقبلو هل كوار كاسي هبين دقي سيالو إذا إنكيغا إيمانو وإذا عاد كل مية أخبارات كي ديبادة أيا إنو هرسان هسي يشي مركن واتيار ديني إير جبوتي دولمات راحالة دق دق سيما يا إيمانو إير جبوتي قدونو إير جبوتي gordo dalka isku taga imaraadka carabta waxaa ku soo idlaaday ciyaar u dhaxeysay xulalka kubada cagta imaraadka iyo qatar sida warbaahinta ay qoreyso amir u dhashay dalka imaraadka ayaa iibsaday dhamaan tigidyada lagu galay garoonka ay ka dhaceysay ciyaarta u dhaxeysa wadamada imaraadka iyo qatar sababta uu iibsaday ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd in qof u dhashay qatar uu san gelin garoonka ay ka dhaceysay ciyaarta iyadoo aan ognahay inay xisaas siyaasadeed u dhaxeysa imaraadka iyo qatar koobka aasiya waxa marti gelinaya imaraadka waxana ciyaartan dhax martay xulalka kubada cagta imaraadka qatar ay ku soo ilaatay 4 ebar oo ay guusho ku raacday qatar qatar waxa ay hore uga soo badisay suuudiga isla koobkan imaraadka iyo iraan ayaana kaalinta dhaxad ku tartami doono ugu dambeyn xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka cameroon ayaa waxa ay sheegeen in hoggaamiyahoodii xisbiga loo taxaabay xabsi xilli dalkaasi ay ka socdaan rabshada ka dhashay murankii ka dhashay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii la soo dhaafay dalkaasi lagu qabtay xisbiga CRM waxa uu sheegay in Mauricio Camto lagu xiray magaalada caasimadda ee Douala isagoo iyo xubno kale Camto ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay ku biiraan dibadbaxyada sabtidii la soo dhaafay ka dhacay waddankaasi warkii oo dhageystayaal idinkaga imaanaya idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waa nagaynta ciddu warka habeen seego waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetka aan ku leenahay ciwaankiisu yahay radio kulmiye.net meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan.